مدحوين حسن شيخ محمود مدحوين محمد عبد الله فرماجو محو إذا كلا دورسينيا محمد عبد الله فرماجو وحونا كلا دورسينيا لبا أرمود ومثل قادة كرأنا لهين مدحوين محاكم إذا لبدا أرمود أو مدحوين محمد عبد الله فرماجو إذا كلا دورسينيا من لقاتنا على لهين doorasho oo sida uu asagu rabay maskaxdiisa yarta ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo oo hubo boqolkiiba boqol inuu biri oo madaxweyne ku noqonayo isagu madaxweyne mid labaad noo raacay iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo labadaas uu kala doorsiinaya waa iska joogaya hadaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa waxaad sheegtay inuu laba arimood oo mid la qaadan karo ay jirin uu maagan yahay maxaa adinka in la gudboon maxaad ka leedihiin labadaba mid la aqbali karo ma jirto waa sii joogaana lama aqbali karo saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo adinku hadaa saas qabtaan madaxweyne farmaajana uu saa qabo doorashadu maxay tabalnoo micnee doorashada masiirka ummadan waaye wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto iigu celi maxaa tiri darajooyin buu magacaabaya uu iska bixinaya waxa uu ku dhaqaaqayo uu sameeyay darajooyinka uu bixinayo diblomaasiyiinta uu magacaabayo ku laaluushay meelaha uu wax ka taataabanayo dhan saraakiisha ciidamada loo yeeray ee aan laga hadlayn al-shabaab iyo cadawga dadkan haysta sidee looga xoreeyaa ee la leeyahay 6 biloodba maraan shirweyne noocaan saraakiishu isugu iman doona hadee calaamadahaasi waxa ay macnaheedu ku fadhiyaan dadka Soomaaliyeed maangal waaye waana fahmi karaan waana aqri karaan waana fasiran karaan hadaan gugo ku kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag ilaa wax ma dhaantid geed abwaan baa yiri madaxweynaha naga dalka Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud miyuusan muuqaaladan social media yaalo dib u daawan la taliyo say uma baahno oo muuqaaladiisi baaba ku filan oo horay markii mucaaradka ahaa uu dhahay dhamaan inta uu marka ayada madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed san u sheegayo dhamaan maanta ay taagan yihiin dhamaan intuu sheegay madaxweynaha oo uu ku eedeeyay madaxweynihii hore maxamed cabdullaahi farmaajo maantu haya maamul goboleedyadii asagii baa xamar ku shirsan wuxuuna wadaa waa muddo kororsi iyo saan anigu raba yeela dhanka darajooyinka miidiyaha kama indhalaadin adduunka maanta hal buu noqday 30 ilma adeeradii ah ayaa hal mar jaran u wada dalacday mid walba waa ku dhajinaya dad qaarkood qurbaha jiro South Africa wiil lagu sheegay oo ay ilma adeer dhow yihiin madaxweynaha hadii uu wadadii maxamed cabdullaahi farmaajo ka leexanayo te hadalku ku yimid waxay ahayd qabya ninkeeda dhameystiree muxuu wada ka bedelan u qaadi waay intaan uu ku eedeeyay hadda asaga faraha kula jiray muxuu wax uga bedeli waay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed muxuu muddo kororsi u rabaa madaxweynuhu muxuu aqligiisa uga shaqaysanayaa bas madaxweynuhu talan siinaya madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waa madaxweyneygi waa madaxweynaha anaga intuu kursiga ku fadhiyay hal talan siinaya waxaan leeyahay madaxweyne la taliyo uma baahnid cid kula taliso uma baahnid fadlan waxaad samaysaa muuqaaladaadii hore markii aad maxamed cabdullaahi farmaajo mucaaradka ku ahayd iyo systemkiisa iyo nidaamkiisa in alla inta tiri dib u soo akhrisaday ama dib u soo daawo cid ku haysan aan ku sheego Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku hayaa muuqaalo qayre uu ku hayaa fiqiya ma salaadna qoraalo iyo sawirray ku hayaan waxaan rabaa marka gabagabadii waxaan rabaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed inta uu villa Soomaaliya fadhiyo kursiga dawladana ku fadhiyo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed madaxweyne u yahay xilkiisii ma dhamaan
talaana ku leenahay lixjeclaana naga hayso dowladnimada waxaan leeyahay mudane madaxweyne talaan ku siinaya muwaadin Soomaaliyeed baana waxaan ku leeyahay cidna ha la tashan beelna ha la tashan qofna ha la tashanine YouTube-ka iyo Facebook-ka dib ugu laabe ee muuqaaladaadi markaad kursiga banaanka ka taagneyd in alla intii afkaaga ka soo yeertay dib u baa cidda ku hayso muuqaaladaas ama aad ka helayso oo maanta baahinaysan aan kuu sheegay waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Qayre Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhanka sawirada iyo qoraalada iyo geeli lagu soo qoray 99 baa loo noqonayaa fiqi iyo mahad salaad baad ka helaysaa ayagu meel fog uma raadinaysid mudane madaxweyne waxaan islahaa wadadii farmaajo uu ku eedeynayay wada ka bedelan buu qaadi doonaa maadan qaadina mid iyo mid ka sii mool dheer baad qaaday Soomaaliya oo dhan dagaal baa ka socdo wili ma arag adiga ra'iisul wasaarahaada oo inta media soo istaago baaq dirayo leh colaadda hal la joojiyo laakiin hal waan ark adinkoo leh canshuurta ka hadlayo oo leh canshuurta cidi diido waa tug qaayna waan arkay faqri qofka cashuurta la dhumanayo ha isku qancinin waxaase tuuga tahay magac kale ma leh tuuga tahay khaa'ina tahay dalkaad khiyaano haysa hebelna ma khiyaano haysa mid xukunka jooga iyo mid wasiir iyo mid cashuur qaada iyo mid madaxweynaha ma khiyaano haysa halka asaan canshuurta iyo lacagaha uga hadlayso madaxweyne maxaa ku diiday inaad dalkan ololayo ee gubanayo ee dagaalku uu ka socdo ee qabiilaadku isleenayaan inaad baaq u dirto ma ku culusta madaxweyne ma ku culusta oo waxa kaaga fudud inaad tiraahdo canshuur soo xareey cidii canshuur soo xareey weedana waa tuugo inaad tiraahdo ku fudud taladeydu aan ku siinayo mudane madaxweyne waxa weey muuqaaladaada dib ugu laabo adiga aan daawanayo ha igu culaadin fikirkeyga adiga beel ahaan madaxweyne kuugu ma aha kursiga Soomaaliya intuu ku fadhiyo qof walba uu madaxweyne u yahay ha isdiin marka madaxweyne abgaal weeye madaxweyne irir Soomaali waaye cid ka hadli karta male ha idin kursiga filla Soomaaliya intuu ku fadhiyo qof walba muwaadin walba oo Soomaaliyeed uu su'aal wuxuu qabtay waana la weydiin waana lagu la xisaabtamay sababtoo asaan matalo waanigo warsama xaaji kuna magac dheer bil taalanka oo idin leh taataabta muuqaalka